يوسف محمد عبدي وزير كوزارات هرمريت مالية دي جمهورية دي سومالي لان وماتور يميبودان ياشا غالق قولها وكيلة دي سومالي لان ايا حلبانة دي قولها وكيلة دي واحي هلقا سكو ويدين سوالك لدوان اوغو حرين وحا كولان كفرايس لماركا انا كوور قليي مبودان ياشا غالق قولها وكيلة دي سومالي لان ان وزير كسوال لوين دين دونا قدوميها قولها سي مبودان باشا محمد فارح قيستو دي حلبانة دي قولها وكيلة دي سومالي لان ايا هلقا سي سوالك لدوان وحي كو ويدين وزير كوزارات هرمريت مالية دي سومالي لان سوالها سوبدن كودر الحريري ميسان سندد sanad 2018 ka oo ay guluhu gacanta ku hayaan ilaa hadda wasiirka ayaa geestiisa jawaab ka bixinayay su'aalaha uga yimid xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland kharashka lama filaanka ee maaliyadda kharashaadka gaarka kharadka hawsha shaqo iyo dhirigelintu waxay ka badan yihiin dhammaan development-ka aad ugu talagashay wasaaradda biyaha iyo beeraha oo dadka halbowla weyn u ah miyaanay ahayn marka in ka halka lagu noqdo aad hoos loo eego sababheedada lacagta ku jirtana loo wareejiyo beeraha iyo biyaha waan wasaaradda maaliyadda horta guud ahaan wasaaradda maaliyadda waxa hoos yimaada lacag ay u hab xisaab ahaan iyadu ay maamusho laakiin aanay lahayn waxa kamida xisaabta qaranka lacagtooda iyada hoos yimaadaan maamuska madaxweynayaasha iyada hoos yimaadaan daabacadaha lacag iyaga hoos yimaadaan kabka miisaaniyadda iyadu hoos yimaadaan khidmadda bangiga iyagu hoos yimaadaan shaqaalaha maaliyaddu waa 1700 qof deeqaha banka adduunka iyagu hoos yimaadaan shaqo qaran baa hoos timaada mashaariicda dhalinyarada la shubay dhan baa hoos timaada dhiirigelin had la yiraahdo horta kuma jiro magacaanu buu qoran yahay kharash gaar ahina kuma jiro magacaanu ba iyaguna u qoran yihiinun ayadahan laga saaray miisaaniyadda oo ka mid tahay hay'adda waxqabadka miinada smaak iyo hay'adda miina saarka iyo dib u habaynta shuruucda oo laga saaray macal wasiir waxaan ku weydiin lahaa shaqaalay meesha shaqaalaha joogay shaqaalahaasina waxa weeye shaqaala dowladeed bay ahayn mushaarna way qaadan jireen xaggay ku dambeeyeen kuwaasi mushaarkoodii iyo shaqadoodii talabaad su'aasha labaad waxa weeye anoo la qabaa xildhibaanada in 140 bilyan ay wasaaradda maaliyaddu kororkii uu yahay sanadkan haddana waxaa la isweydiin karaa markaad fiiriso waxa uu kordhay shaqaalaha joogtada shaarkoodii waxaa kordhay 380 milyan iyo 450 meesha gunno guri iyo xilna ay noqotay 904 million iyo 840 waxaa lagu fasiri karaa arrintaas sida xeer nidaamiyihii dowladdu soo saartay si cad u qorayay guddida dib u habaynta waxaa la geeyay wasaaradda cadaaladda halkaas ay iyaguna joogaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda wasaaradaha dalka oo dhan waxaa la socotaan sanadkii hore 2017-ka wareegta madaxweynuhu soo saaray shaqaalo badan oo la qaatay ayaan bay ruulka si toosan loo geliyay oo noqon shaqaale joogta ah laakiin sanadkan shaqaale joogta ah noqday oo bay ruulka la geliyay taasaana keentay kororka Thank you.
maxaayinta badan waxay ku shareysan yihiin maadaama maamulkii aanu aad u gaarin dowladdu gaaro xayso oo kale waxaan ka dhisnay oo dhisma iskuullo ayaa ka socda markaan kurba halkaa gaaro dowladaa barigaa islaa oo kaleyi waxaan noo qoli labada qodob ee tugasada ku jiraya waa maamulfidiin iyo horumarin Abdi Samad Ali Ahmed Star TV Hargeysa.